waa dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho oo waqtigooda ku bixiya soo nooleynta ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliyeed, waxayna si isku mid ah bandhigyo ugu qabtaan labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo iyagoo qayb ka ah isdhexgalka magaalada Gaalkacyo. Mudug Baan, oo ah kooxda aan ka hadlayo kana dhisan magaalada Gaalkacyo, waxaa gudoomiye u ah Farxiye Axmed oo nooga warbixisay qaabka ay kooxdan u dhisan tahay iyo ciyaaraha dhaqanka oo ay diiradda saaraan dadkana ku soo jiitaan. Magacaygu waa Farxiye Axmed, waxaan ahay gudoomiyaha kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Mudug Baan. Kooxdan sababta loo aasaasay waxa weeye, maadaama hidaha iyo dhaqankii magaaladii uu ku yar yahay oo baadiyihii looga soo guuray, horey waxaa loo arki jiray hidaha iyo dhaqan maxaa la dhahaa dhar aanan macnaha dee dhar aanan tolan oo maxaa la dhahaa dhaqankii hore dee. Marka maadaama dhaqankii baadiyaha looga soo guuray, waxaan isku daynay inaan samayn karno hidaha dhaqan, waana sameynay, Ilaahayna waa noo hirgeliyay. Horta muhiimadda tiimkan loo aasaasay waa isdhexgalka bulshada, sportiska dawladda dhammaan in la isdhexgalo baa loo dhisay. Hebelba arooskaale iyo hebla arooskaale, ama hebelba xafladaan qabsanaya, ama madaxweyne hebel uma shaqeyna anagu. Waxaan u shaqeynaa inaan hidihii dhaqankii dib u soo nooleyno, maadaama uu macnaha baadiyihii looga soo tagay. Waxaan ka shaqeynaa xafladaha aroosyada, xafladaha caadiga, meelaha dawladaha, dhammaan barnaamij kasta waa ka dhex muuqanaa. Dhaqameedka Mudug Baan waxay si gaara u shidaan oo ay masraxyada gilgilaan xilliyada arooska oo ay soo jiitaan ka qaybgalayaasha iyo caruuska iyo caruusadda, waxayna dadku u arkaan in kooxdan ay ku soo aaday xilli loo baahnaa. Runtii tiimka waa tiim aad u fiican, dhaantada sida u ciyaarayeen, runtii shacabka meesha joogay aad iyo aad ay u heleen, waxayna ka mid yihiin isdhexgalka dhallinyarada iyagoo daliil u ah oo u imaadeen maanta inay halkan dhaanto qurux badan kusoo bandhigaan. Waana tiim aad iyo aad u qurux badan, runtii waana laga helay shacab meesha intay ciyaarayeen. Ruaantii horta haddaan ahan dhallinyarta anaga oo labada dhinac mar walba soo dhoweynaynaa, bandhiga wanaagsan oo quruxda badan ay soo bandhigeen dhallinyarada waxay tana daliil u tahay dhallinyarada labada dhinac isdhexgalka ay muujinayaan. Ayagoo halkaas kusoo bandhigay ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo runaantii lagu riyaaqo, weli ma ka jirin halkan deegaankan mudug ahaan, siiba Gaalkacyo labada dhinac tiim dhaanto oo sidaan kale u ciyaaro, kuwaan waxay daliil u yihiin dhaantada quruxda badan ee maanta soo bandhigeen. Waxaan leenahay halkiina kasii wada dadaalkiin insha allah. Waxyaalaha ka maqnaa oo bay ka mid tahay waxyaalo badan bay tabaysay marka dhallinyaradan kooxdan aad isu soo baraajisay oo hidiya dhaqanka aad baan ugu faraxsanahay. Halkan ayay habeen kasta oo mararka aroosyada isku yimaadaan dhallinyaradan hidaha iyo dhaqanka ku dhiisha, iyadoo Gaalkacyo labada dhanba ay tagaan, waxa ay sheegeen in ay isdhexgalka qayb ay ka yihiin dhallinyaradaani, iyadoo hamiin walbana halkan oo kale lagu tumo. Maxamed Maxdiin saxsaxo warbaahinta shabeelle Gaalkacyo. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.